kusoo dhawaada warka galabnimo calaysida media fadlan haddii aan ku cusubtaa subscribe saar gombeelka furudaawo wararkii ugu dambeeyey waa galabnimo talaada qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan ala joogmo shin xooggan oo ka qarxay galmudug islamarkaasna la doonaya in guddoomiyaha baarlamaanka galmudug halkaasi lagu xooro maadaama uu ra-iisul wasaare xasan cali khayre keensaday si kastaba ha ahaatee sabab yaa lasoo caddeeyey mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka galmudug oo dhuusamareeb ka socdo islamarkaasina 4 xildhibaan ay saxiixeen xildhibaane ka tirsan baarlamaanka galmudug ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in mooshin si hoose ku socday uu soo ifbaxay 3 maalin ee lasoo dhaafay islamarkaasina la doonayo in xilka looga qaado guddoomiyaha baarlamaanka galmudug maxamed nuur gacal islamarkaasina la og yahay ama dadka soomaaliyeed ogyihiin halkaasi uu keenay ra-iisul wasaare xasan cali khayre qaraabo dhowna ay ahaayeen xildhibaanada ku dhow 4 qaarkood ay ku sugan yihiin muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday abaabulka mooshinka islamarkaasina saxiixay mooshinka inkastoo aan weli loo gudbin guddoonka baarlamaanka galmudug islamarkaasina la doonayo in xaaladda halkaasi laga dejiyo qaar ka mid a xildhibaanada mooshinka waday ayaa guddoomiyaha ku eedeeyey xilgudasho la-aan iyo safaro joogto ah oo muqdisho ku joogo bilihii lasoo dhaafay islamarkaasina waqtigii lasoo dhaafay la arkayey amaba ra-iisul wasaare xasan cali khayre markii xilka laga qaaday islamarkaasina iminka magaalada muqdisho oo ku sugan yahay hase ahaatee qaraabo dhow ay yihiin ra-iisul wasaare xasan cali khayre waxaa sidoo kale wararka ay sheegayaan in uu jiro khilaaf ka dhex taagan guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku xigeen oo xoojiyey mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha maxamed nuur gacal islamarkaasina ah guddoomiyaha baarlamaanka galmudug madaxtooyada galmudug ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii loo joojin lahaa mooshinka sida bixinta xuquuqda xildhibaanada oo muddo 3 bilood aanan helin maadaama mushaarka muddooyinka lasoo dhaafay la siinin ee iminka ku cilbaxayaan guddoomiyaha hase ahaatee gebi ahaanba waxay ku eedeeyeen xilgudasho la-aan islamarkaasina uu iska fadhiyo magaalada muqdisho safaro badan uu galayo sida la og yahay ra-iisul wasaare xasan cali khayre xilligii la dhisayay galmudug ayaa guddoomiyenimada uu xusul duubay ra-iisul wasaare khayre islamarkaasina halkaasi uu sulsuray dhinaca kale madaxweyne dani oo bannaanka soo dhigay wixii ay ku wada heshiiyeen isaga iyo madaxweyne farmaajo xilli weli aad loo hadal hayo xilka qaadistii ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali khayre ayaa madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi dani waxa uu ka hadlay wixii ay ka wada hadleen isaga iyo madaxweyne farmaajo intii ay ku sugnaayeen magaalada dhuusamareeb dani ayaa sheegay in madaxweyne farmaajo ay dhuusamareeb dhowr jeer kulamo gaar ah yeesheen shirarkii aniga la galay madaxweyne farmaajo madaxweynaha wuxuu diiradda aad u saarayay in aan kala shaqayno ajendaha uu marka uu dhigayay in doorasho qof iyo cod ahi lagu qaban karo muddada lagu gaari karana aysan cayimnayn u muuqanaysana in dowladda ay rabtay in wakhtiga loo kordhiyo ayuu yidhi siciid cabdulaahi dani dani madaxweynaha puntland ayaa hadalkani jeediyey isagoo jawaab ka bixinaya xilka qaadistii lagu murmay ee ra-iisul wasaare xasan cali khayre ee ku tilmaamay mid sharci darro ahi dhankiisa ayuu sheegay inuu isku dayey in madaxweynaha uu ku qanciyo in xilligani ay u adag tahay in laga shaqeeyo muddo kororsi taaso oo ka hor imaanaysa waxyaabihii kasoo baxay shirka dhuusamareeb markii aan arrintaasi kala hadlay waxa uu u muuqanaysay in madaxweynaha uu ku qancay ra'yigii aan u doorashada qof iyo cod ahi oo la qabto ayuu hadalkiisa sii raaciyey doorashada xilligani soomaaliya ka hirgeli kartaa ayuu sheegay inay tahay doorasho dadban oo aan gaarsiisanayn qof iyo cod kana duwantii 2016 ka dhacda dalka ayuu yidhi guddiga ay madaxda federaalka iyo maamul goboleedada ku heshiiyeen shirka dhuusamareeb ayuu sidoo kale sheegay in shaqadoodii ay tahay inay kasoo tala bixiyaan nooca doorasho ee uu dalka qaadanayo ka hor kulanka dambe ee maamul goboleedada iyo dowladda federaalka soomaaliya inkastoo b b c da aysan si rasmi ah u xaqiijin karin hadalka kasoo yeeray madaxweyne dani ayaa haddana si arrintaasi aan wax uga ogaano ayaa waxaa lala xiriiray dowladda federaalka soomaaliya balse nooma suuro gelin in aan wax jawaab ahi ka helno ayaa warbixinta lagu yidhi qaar ka mid ah asxaabta siyaasadda ee soomaaliya ayaa sidoo kale ka digaya muddo kororsi aysan xukuumadda sheegin in damacsan tahay balse iyagu ay ku tuhmayaan waxay doonayaan in ay ansixiyaan qorshihii muddo kordhinta ee guddiga doorashooyinka soo jeediyeen kadibna xukuumadda eeda la saaro mooshin gacantaag ahani lagu rido ayuu yidhi hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur oo sidoo kale ka hadlayay hadal haynta ah in dowladda ay doonayso muddo kordhin waxay soo taagnayd muddo waxaana aad uga digayaa arrintaasi siyaasiyiinta mucaaradka ahi balse ra-iisul wasaaraha xilka laga qaaday xasan cali khayre ayaa horaantii bishan sheegay in doorashada lagu qaban doono wakhtigeeda aysana jiri doonin muddo kordhin wuxuu yidhi doorashada waa inay ku dhacdo jawi midnimo iyo wadatashi ahi si aan u xaqiijino rabitaanka shacabka soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa in doorashada ay ku dhacdaa wakhtigii loogu talagalay lagana fogaadaa in lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin sababtoo ah muddo kordhintu waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed mid amni iyo mid dastuuri ah ayuu hadalkiisa ku sii daray madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi dani
madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo la kulmay xildhibaanada taageersan isla markaasina qaar ka mid ah xisbigiisa ku jira ayaa shir albaabada u xiran la yeeshay isla markaasina aan la ogeyn sababta halkaas ay ku wada yeesheen. Si kastaba ha ahaatee, ka hadlay xaaladda dalka, lama yaqaano madaxweyne farmaajo in arrinta ay ka abaabulayaan mooshin ka dhana madaxweyne farmaajo. Hase ahaatee, farmaajo ayaa la filayaa inuu ra-iisul wasaare soo magacaabo xasan sheekh maxamuud oo yidhi dalkan yaa lagu tumanin ee ha laga gaaro. Madaxweynihii hore soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa xalay la kulmay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku jira xisbiga midowga nabadda iyo horumarka ee xisbiga uu hogaamiyay xasan sheekh maxamuud, isla markaasina taageero weyn ka haysto maadaama xildhibaanada qaarkood ay kasoo horjeedaan madaxweyne farmaajo. Kulanka oo ay sidoo kale goobjoog ahaayeen xubnaha xisbigaasi ayaa waxaa shir guddoominaya madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ah guddoomiyaha. Qoraal ka soo baxay xisbiga midowga nabadda iyo horumarka ee dalka ayaa waxaa lagu sheegay in shirka looga hadlayay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka qaranka. Sidoo kale xisbiga ayaa diray baaq ku aadan in si wadajir ahi looga shaqeeyo samata bixinta dalka iyo abuurista jawi xasiloon oo suuragelin kara wada tashi, isla markaasina doorasho dalka ay ka dhacdo mid labada ogol yahay. Guddoomiyaha xisbiga midowga nabadda iyo horumarka marka lasoo gaabiyo loo yaqaano UBD ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa shir guddoomiyay kulan muhiim ahay oo mas-uuliyiinta xisbiga ay uga arrinsanayeen arrimaha siyaasadda ee dalka ee cakiran. Mas-uuliyiinta ayaa ka dooday sida ay muhiim u tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, isla markaasina laga fogaado wax walba oo keeni kara qalqal siyaasadeed ama amni darro, ayaa lagu yiri. Shirka ayaa sidoo kale looga hadlay marxaladda galaguurka ahi ee dalka marayo iyo sida ugu habboon ee dalka ay uga dhici karto doorasho heshiis lagu yahay oo xilligeedii ku qabsoonto. Gabagabadii kulanka ayaa laga soo saaray baaq ku aadan in si wadajir ahi looga shaqeeyo samata bixinta dalka iyo abuurista jawi xasiloon oo suuragelin karta wada tashi si loo gaaro isfaham siyaasadeed oo lagu maareeyo marxaladda galaguurka, isla markaasina aan la ogeyn in madaxweyne farmaajo uu la sheergarayn doono mucaaradka iyo muxaafadka kasoo horjeeda, isla markaasina dalka ay u turi doonaan. Si kastaba ahaatee, madaxweyne farmaajo ayaa hawshiisa hoos ka watay, isla markaasina aan la ogeyn waxa uu damacsan yahay muddo kordhin xoog ahi iyo muddo kordhin oo xeelad ahi. Taas ayaana la ogeyn maadaama uu adeegsanayo mursal sheekh cabdiraxmaan, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya oo si weyn ugu xiran filla Soomaaliya. Dhinaca kale, Sweden oo walaac ka muujisay isbeddelka siyaasadda ee dalka, isla markaasina ay ka mid tahay waddamada sida weyn u taageera dowladda federaalka Soomaaliya, hase ahaatee beesha caalamka ayaa af labadiisa soo yeerayo, isla markaasina sheegayo sharci darrada ay ku dhaqmayaan filla Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Sweden Anna Linda ayaa walaac ka muujisay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay dalka kadib go-aankii ka soo baxay xildhibaanada golaha shacabka ee buuqa badan dhaliyay, isla markaasina gacan ka hadal gaaray. Anna Linda ayaa sheegtay inay walwal xoogan ka qabto go-aankii lagu riday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud kadibna asiga iscasilay. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in loo baahan yahay inuu sii socdo wadahadalkii magaalada dhuuso mareeb ee ay heshiiska ku gaareen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Sweden waxay walaac ka muujisay arrimaha la xiriira isbedelada isbuucaani ka socda Soomaaliya. Waxaa muhiim ahay in wadahadalka loo dhan yahay uu sii socdo iyo in heshiiska dhuuso mareeb la ansixiyey, ayay tiri wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden. Sweden oo ah deeq bixiyaasha labaad ee ugu weyn ee midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa dhinacyo kala duwan ka caawisa dowladda federaalka Soomaaliya. Horey Mareykanka ayaa ugu hor yimid tallaabadii lagu riday xukuumaddii ra-iisul wasaare Khayre isaga oo ka digay in dalka uu galo qalqal siyaasadeed oo horleh. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa haatan ah mid kacsan kadib kalsooni kala noqoshadii Khayre, taasoo ugu sii dartay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee 2020-2021 oo weli ka taagan yahay muran xooggan, isla markaasna isfahmi waa xooggan oo ka taagan yahay. Dhinaca kale, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka galmudug oo geeriyooday iyo qoorqoor oo ka hadlay, xildhibaan Axmed Sheikh Yuusuf Galdi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka galmudug ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Xildhibaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku jiray isbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho oo xaaladda caafimaad lagula tacaalayay. Guddoonka baarlamaanka galmudug ayaa xaqiijiyay geerida xildhibaanka, waxaana sidoo kale tacsiyay madaxweynaha galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor. Waxaan tacsi tiiraanya la u diraya qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariiste marxuum xildhibaan Axmed Sheikh Yuusuf Galdi oo maanta ku geeriyooday, ayuu yiri magaalada Muqdisho. Marxuumka wuxuu ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka labaad ee galmudug, ayuu yiri madaxweyne Cabdikaari Qoorqoor, isla markaasina tacsi u diray
qoyskii iyo qaraabadii oo ka geeriyooday xildhibaanka. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne qoorqoor oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shalay kasoo degay garoonka aadan cadde magaalada Muqdisho, isagoona sheegay halkaas howlo shaq muhiim ah u yimid. Taasi ayaana la ogeyn in madaxweyne Farmaajo arrimaha uu kala hadlayo arrimihii shirka dhuusamo reeb loo ballansan yahay iyo ra-iisul wasaaraha cusub, maadaama madaxweynaha uu la soo baxay dardar, isla markaasina mucaaradka iyo muxaafidoos ku keeni karo iminkana macquul ay tahay in madaxweyne Farmaajo uu la tashanayo qofka uu ka dhigay ra-iisul wasaare arrimaha muhiimka ahi soo dedeji doona ee doorashooyinka ay filla Soomaaliya rabto, maadaama qoorqoor iyo filla Soomaaliya ay isku xiran yihiin.